kulankani ay maanta ku yeesheen magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal ay waxay kaga arisanayeen xaaladda shirweynaha toddobaad ee ururka saxafiyiinta Soomaalida Solja oo muddooyinkii u dambeeyay qabanqaabadiisu muuqatay mid dhinac ka raran kadib kulankani saxafiyiinta ayaa waxay shirkad ku qabteen magaalada Boorame iyagoo halkaas ka soo saaray warmutiyeed ay ku qaadacayaan qaabka qabanqaabada shirweynaha toddobaad ururka saxafiyiinta Soomaalida Solja warmutiyeedkaas oo ka goobnaa 5 qodob ayaa waxa halkaas ka akhriyay Ibrahim Sheekh Abdullaahi Ibrahim Suxufiyi ku hadlayay afka warbaahinta gobolka Awdal waxa uu yiri halkan ku sugan dhammaan suxufiyiinta ka howlgala gobolka Awdal oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Boorame waxay suxufiyiintu ka arisanayeen oo ka wada hadlayeen arrimihii ugu dambeeyay ee ka soo kordhay xagga saxaafadda Soomaaliland oo ay ugu horeyso arinta la xidhiidha Shirweynaha dhawaan la filayo in lagu qabto magaalada Hargeysa oo runtii noqday mid u eg mid suxufiyiinta magacooda oo dhan loo adeegsanayo hase ahaatee aanay suxufiyiintaasi u wada qabin wixii shirkaasi looga arisan lahaa sidaas darteed waxay soo saareen 5 qodob oo la xidhiidha arrimaha suxufiyiinta Somaliland jooga suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal dhammaan suxufiyiinta ka howlgala waxay isku raacsan yihiin in ay si wada jira u qaadaceen waxa loogu yeedhay Shirweynaha suxufiyiinta Somaliland ee la filayo in laga qabto Hargeysa iyo wixii ka soo baxaba suxufiyiinta gobolka Awdal waxay ku wargelinayaan qaybaha bulshada iyo hay'adaha arrintaas la xiriirta warbaahinta in aanay jirin wax ka khuseeya shirkaasi iyo gudiyada la daalacnaaliyo wartabiyeenada gobolka Awdal waxay isku waafaqeen in aanay jirin gudi warbaahineed oo shir ku qabata magaalada Hargeysa kaasi oo iyaga lagu matalayo dhinaca kale suxufiyiinta gobolka Awdal waxay fariin u dirayaan hay'adaha iyo maamulada ay khusayso arrintani waxaanay u sheegayaan uguna baaqayaan in ay wixii faragelin ah ee suxufiyiintaasi la siyaasadaynayo inaanay dhinac ka noqonin ugu dambeyn waxay isku afkartay suxufiyiinta gobolka Awdal in ay si buuxda uga soo horjeedaan shir magacooda lagu matalayo oo lagu qabto Hargeysa iyo waxa ka soo bixi doonaba intaas ayuu ku ekaa warmurtiyeedka ay ka soo saareen kulankoodii ay maanta ku arinsadeen oo shirkaasi jiraayadan ku soo koobnay waxaana u dhan oo halkan ku saxeexan dhammaan suxufiyiinta gobolka Mustafa Caraale wararka telefishinka caalamiga Eryal Boorame